madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay fadhiyan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliland waxaana fadhigani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Seylici miisaaniyadda maanta la ansixiyay ayaa waxay noqonaysaa miisaaniyaddii soddonaad ee uu yeesho qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee dood iyo falanqayn dheer kadib waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2022 oo fadhigii hore la horkeenay miisaaniyadda oo ka koobnay 6 qaybood oo kala hayda dawladda dhexe dawladda hoose hay'adaha madaxa banaan SDF World Bank iyo GBLG dadka daraska miisaaniyadda sanadeedka 2022 ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada waxa uu dhamaa 2,802 bilyan waxaana daraska miisaaniyadda sanadeedkii dawladda dhexe ka badan tahay tii hore ee 2,022.7% halka guud ahaan wadarta guud ee miisaaniyadduna ay tii 2,022 ka badan tahay 2,900% waxaanay mudnaanta siin doontaa baa la yidhi miisaaniyaddan 2,022 amniga cadaaladda caafimaadka waxbarashada wax soo saarka deegaanka tamarta maamul wanaagga doorashooyinka iyo ictiraafka hase yeeshee fadhigaasi lagu ansixinayay oo daraska miisaaniyadda 2,022 waxaa bilowgii hore halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu faahfaahin ka bixiyay ansixinta miisaaniyaddani waxaan jecelahay inaanu soo koobno oo aan soo gunaarado oo aynu miisaaniyadda cod gelino haddii ilaahay idhaahdo sheekhuna markaa inoogu duceeyo barakaduna raacay sheekh Khaliil markaa miisaaniyaddii baan cod gelinayaa waxaan horreysinayaa miisaaniyadda sida ay soo jeedisay wasaaraddu ka dooday inaynu ku ansixino inta oo gooli gacantaa taagto waay hadda dadkiya inta diidana gacantaa taagto inta ka amustana gacantaa taagto dee waxay la tahay wasiirka wasiir sacad aad iyo aad baa golo isugu raacay hawshu soo qabtay in looga mahadnaqay taasa ka daliila wax kasta oo ay dhibaato lahaydeen laysla wada qaatay mid sida waa muujinaya codkani aad iyo aad baa mahadsantihiin golahu dhammaan uu isku raacay cid kama aamusin cidinama diidan aad iyo aad baa mahadsantihiin intaasi kadibna dhinaciisa waxaa halkaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire waxaanu tilmaamay isla markaasina ka warbixiyay miisaaniyaddan 2,022 oo cadadka lacageed ee maanta la ansixiyay uu yahay 2,802 bilyan oo ka badan sanadkii hore hase yeeshee Sacad Cali Shire oo amurahaasi ka hadlayaya waxa uu yidhi miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay 6 qaybood qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe taasoo ka badan miisaaniyaddii 2,022 boqolkiiba 2.7 guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadarta waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 hore boqolkiiba 2.9 miisaaniyadda waqti dheer baa laga soo shaqaynayay waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka BFM-ku kaas oranaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaaqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda taasaanu sameynay marka dambena lagala tashado shicibka baarlamaanka wasaaradaha mid markay soo dhamaatana la horkeeno golaha wasiirada kadibna la geeyo golaha wakiilada taasaanu jecelahay runtii inaan geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisa waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qaybta amniga cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaaba inuu mudano waxaan rajeynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen kabacdi dood dheer markii laga galay waxaan rajeynaynaa golaha wakiiladu saas soo kale isna inuu ansixiyo insha allah bidnaahi karim khaalid fantastic telefishinka gobonnimo hargeysa